Arabsiya dawladda bulshooy door kastay tahay inteena weeye dad yahuudiida qashin koodan nadaafadeed ee saaka lagu qaaday gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa si ballaaran uga dhaxmuuqday shirkadda qashinka ee horseed oo ka shaqeysa nadaafadda magaalada Boorama waxaana gudahaanba madashaasi goob joog ah shaqaale weyna ayaa waliba sidoo kale maamulka shirkadaasi oo ka qayb qaadanaya ololaha nadaafadeed ee lagu qaaday saaka birishada magaalada Boorama suli waxa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama oo bulshada fariimo kala duwan u diray ayaa waxay yidhaahdeen hadda waxa la wadaa olole nadaafadeed oo guud ahaan magaalada Boorama waxa arkaysan waa shirkadihii shaqaalihii maamulka dawladda hoose iyo gobolka waxaanan ugu talagalnay kol haddii xilli roobaadkii soo dhow yahay in magaalada la nadiifiyo oo loo qaato waaxwaax aragtan xasiiska meesha yaalla haddii roobku nagu helo waxa ka dhalan kara intaan roobkaasi na helin magaaladeenna inaynu nadiifsanno oo dariiqadeennu nadiifinno ahaadaan oo roobka ayna helaan waxba inagu samaynin ayaynu ku sii talagalaynaa waxaanu u digaynaa guryahan soo deynaya uska goodii ee isagoo ililada uu suuqa marayo inta wax xeer baa laga soo saaraya sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda horseed islamarkaana sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgal kasta oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Boorama annagoo ka tirsan qaybtan horseed waxaanu maanta diyaar u nahay oonu halkan u wada joognaa oon ka qayb galaynaa ololaha caanka anigoo ka wakiila maxay ahdaanay shirkadaha nadaafadda waa ka aad arkaysaan in olole guud lagu qaado taasina waxa laysla ogaado keenay mar haddii uu waqtigii rabiici ee waqti gugi uu soo dhow yahay dooxiyadiina ay buuxaan si looga nabadgeliyo dooxiyada biyaha maraya ee baadiyaha ku dambaynaya ee ilaa badiya kalluunkii ku dambaynaya sidii looga nabadgelin lahaa ee qashinka halkaa magaaladu dhigtay loo qaadi lahaa ayaa loo ballansanaa tii ayaa maantahan halkan aanu iskugu soo baxnay halkan waxaanu joognaa shirkadda nadaafadda horseed waxaana ka shaqaynaynaa ololaha nadaafadeed ee magaalada Boorama maanta lagu qaaday taasi oo aan ku nadaafadaynano deegaanada deegaanka ama sayladda xoolaha agteega ama ilaa iyo seeraha Boorama oo wasakh badan iyo dooxi ay taallo baco badan iyo ciid badan ay taallo annagoo shirkadda horseeda ayaan doonaa maanta ee nadaafaddaasi aan tusino dadka inay wax ku qaataan oo ay waaniyaan oo dadka soo daadiniya qashinka ee keenaya halkan keenayaan wax loo sheego kale waxaan joognaa waaxdii saddexaad ee aanu maanta waadii saddexaad in maanta hawsha ka wadno laba meelood horaan soo marnay meeshan waa meeshii saddexaad meeshan waxay dheer tahay biriishka bariga galbeed waxay dheer tahay meelihii kale lamid maaha way ka xashiish badan tahay wayna ka howl badan tahay mar laytoole eeriyadan xaafadan deggan eeriyadan biriishka u dhoweyna waa mid ay caadaysteen inaynay saarin baabuurta gawaadhida xashiishka gurta tiina waxay keentay inay sidaa u ekaato xaafaddu alxamdulillaah maanta si wada jiraanu annaga iyo xaafadda maamulka xaafadda iyo haweenweynaha xaafaddu baan uga howlgalnay inta nagala shaqaysay culimadu kow ka tahay iyo guddida xaafadduba aad iyo aad u mahadsan yihiin waxa laynaga doonayaa innaga inagu waajibo uun si ay hawshaasi inoo nadiif u noqoto meeshaasina meel qurux badan u noqoto in gawaadhida wareegaysa xaafadaha dhex wareegaysa xashiishka la saaro annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa wixii aad tidhaahdaan waa dan yar oo kama bixi karaan waxa yare la bixinayo inaan ka daynaana waxay ku fiican tahay quruxda xaafadda u fiicanto dee ciddii dan yar haddii laga qaadi waayo iyagaa keeni annaguna ka shirkad ahaan waxaan isku daynaa oo nagu waajiba in xaafadaha dan yarta ah ee aan awoodin ee aad idinku u marag furtaan inaanaan ka qaadin laga qaado uun lacagta laga daayo laga qaado uun xashiishka dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana shirkadda nadaafadda ee horseed soo dhaweeyey isla markaana waxqabadkeeda u bogay qaar ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan xaafadda sheekh cismaan oo ahayd madasha saaka laga nadiifinayay qashinka ayaa waxay yidhaahdeen horseed xaafad kalaystay sartaagaysa
xaafad kasta is hortaagaysa cidda qashinka guriga qashinka qori waaya waxaan ogaanaynaa inuu yahay kii biriishka geynayay tallaabo horle ayaanu ka qaadaynaa sidaa ha loo ogaado nin walowna galabta soo mar bal halkii wax yeelay iyo maanta sidaa ay tahay balaarka baa laga qaadaya xaafadana waa la diiwaangelinayaa waa la soo marayaa qof wale dadkii awl caadi looga qadiyay sidan baa looga qaadi ka kale aanan kare danyarahaana waa la xaaladiisa waa la ogaan sanaynaa inaad naga daysaan walaal qashinkaasi waa dhibaato weyn awlaadeenna dhibaato weyn buu geysanayaa waxaa walaal intaa 14 saacadood miskiidka looga hadlayaa walaal waa nadaafadeenna walaal awlaadeennahan waxuun qashinka aan ka dayno ee xafaayadaha lasoo ururinaya walaal halkaa la dhigaayo maxay dadweynaha iyaga iyo shirkadayada iyo dadka gudidayada ilaahay baa mahadla maanta naga nadiifiyay ee dhulkii sidaa nooga xalay ilaahay baa mahadle laakiin wixii dambe qashinkii hala naga daayo walaalaha waxaa niga codsan reer sheekh cismaan waxaan lahay qashinkii hala naga daayo si kastaba ahaatee shirkadda nadaafadda ee horseed ayaa mar kasta u helan sidii ay bulshada magaalada Booramo uga haqabtiri lahayd nadaafadda waa shucayb maxamed kan shucaabiga telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Booramo.